بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا كان دبعا وحو دبا سعودا كوي دبعا هران أجيدي أن لبدا قيب أن هكال ديجي أن أها يعني هي أرنت هذا السعودة خلافات ك يعني هي كتاقا أما كد حيا معناها أن شيخ يعني هي بربراوي إيو دكتور فيصل أن خلاف كان وحاني دي هرون أشيقني ومجري دبعا أيجا كهر، هرت هذا جري، حد الجرة جري دونان طبعاً. سيدا درت هذا أي خلاف كويحو يهي مرو البابا يعني هي أما أي تاي قف كمخالف ككوة أما كو خلاف سن إن أب احترامته أو أذنو أركن يعني هي إن أذيك تاي قف كحق كجرة سحن مركز يعني أهل السنة جنة الجلاية كان كلام ويه نار جلاء إن أذنو أركن محايا لي waxaa la isku hayo ma ahan diin islaam ayaa maxaan ku dhahay aniga aan ku jira aniga diinta islaamka kuma jirtid daairada aan ku dhex jira aniga adiga kuma jirtid sida darteeda ayaa waxaan hore u soo sharaxnay ardaydana aan u soo sharaxay ama taageerayaasha dhe arday ma dhahay waa taageerayaal oo wiliba xamaasadaysan aan u soo sharaxay inay labada dhinac dhageystaan qalbigooda furaan diinta yacnii inay u noqoto ayaga iyo maxaan ku dhahay daliilka inuu u noqdo hadafkooda uusan noqon hadafkooda taageerid iyo sheekh hebel iyo sheekhaasa sidaa qaba iyo xaqan ogahay wixii la midka hadalkan wuxuu marka daba socdaa kuwii horaan idhi dagaal aada u ba-an wadaadada saan weliba waxaan ku leeyahay dagaal aada u ba-an qaraar ayaa wuxuu ka socdaa taageerayaasha xamaasadaysan ee labada dhinacba ah waa la istabdiicinayaa و يعني هي دربي قال إسكت ثورايا وحال إسكت دجايا معناها يعني هي قال كدواد يعني قال إسكت محايا لي قف كقوله يعني هي أنا جا وحن هاي أهل السنان هاي أو سدانا هاي أو إنتان هاي أدي أنا بعد يلا تكسر واسيدا هدوجو بعد يلا تكسر جنت هاي هدالا بعد يلا كان كتبه بد كينين ها نارا كودن بينيسا سبحان الله وحن متكو إري هدكو إسخرحية فيديوهي دوان مركاسي وحي دهار ما تخانا وحان كسوغان هاي حقا سنانان هاي وحان رجينا يا انان معنى هاي يعني هي قردان سنان كوان كشهيدو انان معنى يعني اقليد نوعا سوكرا اه ايا انتان لغوش بي ايا وحو سمينا يا انو هاي قرام كلاو مسلمين اسكو خرحيو اما ما هن ميا وذات مساجد كجرا اما معنى سجود سان اما كسوب بحي اما قرا يا انو توك تدي لا يعني قفك مركا اكاد دا عسنتهاي aniga iyo sheekhayga waa saxannahay boqolkii boqol ilaah baan ku dhaaranay ay ka dhaadhacsan tahay maxaad dhahaysaa tusaale ahaan masajyada qaar kan waa dabcan bejkayga macnaha ma rabo inaad si fiican u aragtaan waxaan ula jeedaa dadka magacyadooda aan ula jeedaa haddaad arki kartaan waa qoraallo dadka magacooda aan ka leexiyo iftiin badan jira kolisaan u jeedo almuhim muhiimadeedu waxay tahay qoraallada mid ka mid ah haddaan soo qaato waan idin akhrinayaa qoraalka waan idin akhrinayaa waxaan ahow yiri u fiirsaya waxaan ahay qof sunni ah xaqa ku taagan raacsan maxaan ku dhahay salafka waxaana ku dhimanayaa inaan ahaado sida haddaan ahay waxaana diyaar u ahay cid walba oo baadilka ku sugan inaan beri ka noqdo sida gaalada beri aan oga ahay inaan beri aga noqdo waa mid hadalkiisa waa qoraallada macnaha yani qaarkooda ay ayaga isu diraan iyo kuwan qaarkooda isdhaafsana yani saasuu yidhi midkan kale uu kasii daran yahay wuxuu yidhi sheekhuu tilmaamay oo magacyada halkan ku sheegay wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay ilaahayna aan ugu dhaaranayaa oo wallaahi oo billaahi tallaahi aan ugu dhaaranayaa in sheekha anigaan aaminsanahay culimmadaas oo hebel iyo hebel iyo hebel ay xaqa ku sugan yihiin wixii kasoo hara soomaaliya oo dhan waa lafdigiisa wixii kasoo hara soomaaliya oo dhan ay ku sugan yihiin baadil waxaanan ahayn culimmadaas inta taageersan oo raacsan oo wadadaasi saxda ku sugan ayaan ku dhaaranayaa
mid kale asagana hadaladan maxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa inaan culimadaasi fahansiiyo ama aan ka dhaadhicin ama aan u sheego ragga aad leedihiin diinta macnaha yacnihi ayaan barnaa ama waa taageerayaasheenna hadda macnaha dhibaatadaana haysato xataa macnaha yacnihi inay yani isqarxiyaan waxba lama ahan ayagoo qofka mukhaalifka ahee qofka mukhaalifka ku xukminaa inuu yahay ahlunaar baadil ku sugan yahay cuquusha dadka ixtiraama ayuha almashaa'ikh cuquusha dadka ixtiraama masaakiintan u yacni tura ha loo turo masaakiintan ogow waxaa ku jira raggan raggan dhaqaanaa ku jira maxaa yeele anagi qaarkooda ina dhexmartay hadallo ana dhexmaray dood ah yacnihi qaar aan weliba aqoon u leeyahay aan ahayn yacni dad aan isleeyahay waa un taageeraal xamaasay waa dad wax u bilaaban yahay oo maxaan ku dhahaa yacnihi si kale wax u arkay ayaa wuxuu leeyahay midkooda aan aqaano hadda yacni macnaha yani wuxuu ikaadi aan soo saaray cufwan wuxuu leeyahay waxyaalaha cajiibka ah oo ku dhaaranayo wuxuu leeyahay qolada oo markaa isaga kasoo horjeeda ayaa wuxuu ku dhaaranayaa inay ka liitaan abuu jahal iyo hadda u fiirso abuu jahal iyo inay ka liitaan ha umay ibn khalaf iyo inay ka liitaan hadalkii saasaa ku qoran subxaana allah yacni marka ay dhallinyaradii halkaa ay gaaraan wadaadadiina ay hadda u arkaan maxaanku dhahay hala isugu yimaado meeshaasoo ha aan kala adkaano oo ciddii guulaysanaysana guusheeda ha qaadato ciddii jabaysana jabkeeda ha qaadato subxaana allah jabka la sheegaya muxuu yahay guushasa maxay tahay war ummadda waxaan halaga joojiyo ummadda waxaan halaga joojiyo cid ku dhaaranaysaan haynaa inay ayaga tahay macnaha ahlu xaqa baadilka qolada kasoo horjeeda yihiin inay yacni dariiqa saxda ah ku sugan yihiin inay qoladaasi yihiin inay xaqa ku taagan yihiin oo kuwii rasuulka sheegay inay yihiin wallaahi waa kaasa ha walaa tazaalu daa'ifatu min ummati daahira cala alxaq annaga waa sidaasuu leeyahy ay leeyihiin macnaha badankooda ayib waxaan idin xusuusinayaa xantala ayaa wuxuu la kulmay wuxuuna ka mid ahaa xantala kutaab waxyi rasuul macnaha kutaab lwaxyi yani kuwii qori jiray waxyiga radiallahu canhu ardaa ayuu ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay laqiyanii abuubakar abuubakra ila kulmay asoo wadada iska maraaya markaasaa wuxuu ku yidhi yaa aba naafaka macnaa kayfa anta yani ayuu yidhi abuubakr asalaamay sidaa tahay xandala wuu soo booday wuxuu yidhi naafaka xandala xandala wuu munaafaqoobay war maxaa kugu dhacu yidhi abuubakar intuu yaabay wuxuu yidhi markaan caruurteena oo rasuulka la joogno waxaan nahay dad iimaankooda sarre janno iyo naaro noo sheega markaasaan yacni iimaankeena korkaa maraayo waa kaasa hadde yacni salaan gaarnaa markaan ka soo tagna xaasaskii caruurtii aan u imaanana waan isbedelnaayo sidaasaan noqonaayo waa kaasa hadde waan munaafaqoobay abuubakar wuxuu yidhi war waxa aad sheegaysa ani naftirkayga waa hadda waan ku sugana waa tay issoo raaceen rasuulka u yimaadeen markaasaa rasuulka markay u yimaadeen xandalaa soo booda wuxuu yidhi rasuulkii alla xandala waa munaafaqoobay wamaa daaka yaa xandala rasuulkaa dhahay sala allahu alayh wasalam maxaa dhacay xandala wuxuu abuubakar usoo sheegay u sheegay oo ah markaan kula joogno rasuulka ilo sidaa ayaan nahay markaan kaa tagnana waan isbedelnaay kada rasuulkaa dhaaranaya wuxuu leeyahay ilaahay nafsadayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranayaa markaad ila joogtaan xaaladiina hadday mar walba ay daa'imi lahayd sidaasi malaa'igta furuushtiina idinku salaami lahayd oo idin macnaha soo booqan lahayd laakiin sidaa ma ahan xaaladda xaaladda sidaa ma ahan xandalow assaaca bisaaca yacnii kitaab macnaha ama axad kutaabi rasuuli illahi sal salam ayaa wuxuu isku tuhmayaa munaafiqnimo ayuu isku tuhmayaa ragganna waxay leeyihiin ama xataa culimada qaarkiisa ee iyaga taageersan ama yacni waxay leeyihiin xaqan ku suganna xandalana sidaasuu leeyahay arrin kala qabso xudayfa waxaad ogtihiin wuxuu ahaa saaxibi siri rasuuli illahi sal salam wuxuuna ahaa yacnihi mid og waxyaalo badan oo aysan rag asxaabta ka mid a aanan ogeen maadaama su-aalihiisa iyo waxyaalo badan uu macnaha isaga yani ama kayd uu haystay yani
ان عمر بن الخطاب ايا انت ويمد وحو كيري حذيفه مقعي يغفير او مكجرا اني منافقين ده قال المنافقين ده مكجرا حذيفه ايا وحا لا شيغا لا وريا عمر بن الخطاب انو ان كنت كن جيرين الا او اركو خوف ددك كنت كن جنازه معناها يعني حندرو فيرين ايا انو كنت كد انك حندر هدو معناها يعني كنت كن وحو لي اوكي وا معناه وا صحيح وي وي واس وحسن هذا أفيرسون عمر يو رجي لم يظهر رضي الله عنهم أي وحي كبقايان إني منافق نما يو نباتكوا دعان رجم إيش أن جارنتيه استان وحي لين أن نقدر سلاسنا بل أخلي هذا ميزام ويشك بل معنا ياسح مع عمر يتكسح أنت وحنكو قد رايا دجاهن فرها فرك كل جاجلي اللي ويرعد كل هاد دقيسن أن نقدر سحن أن نقول ندقيسو إن عدون تهو وحن كوكو درايا طفيل بن عمرو الدوسي ايا مركو مكيمي وحال لقد دعي الله شيغي هذا طفيل نوات خانا ان معناها يعني هي قوم كيسة وحكاة او يعني هي عقلي بضانو يعني هي لو خدا يقانو افتهن اهو قاري ارقا وحال يرنين سحر وراها جوغو لقاه وحقا شو اسكجر معناها ان لقد دعي الله حد قيسان الا اي قد دعي انو لقاه صوف قشتو wa to rasuulku u yimid oo tukanay oo arkay asoo dhagaha ugu jira macnaha suufki uu ku arursaday oo uga soo dhax gudbay wuxuu maqlaayay qiraada rasuulka kaleey salaatu salaam oo kadibna isweydiyay war luqadaad garanaysa nin aqli badan aad tahay karti leh cid ku dagi karta mara hane maxuu dhagaha ugu jira waxan bal iska saar si fiican aad u dhageysatid waxaan leeyahay suufafka dhagayna ka bixiya labad inaad dhageysta culimada macnaha han noqonina kuwa kan taageero u noqdo kuwa kan taageero u noqdo yaa la idin ka dhigin xaabada yaani maanta yaani dabka lagu shidaayo yaa la idin ka dhigin xaabaha noqonina diinta barta diinta barta ugu yaraan ugu yaraan waxaad ogaanaysaa macaahida islaamka ee Soomaali ku taala ee Afrika ku taala ee Carabta ku taala ee Yurub ku taala ee Mareykanka iyo adduunka ee qurbaha ku taala gala waxa la wada barto cilmiga ku taxr maca yani xurka dhigaaya ku xureynaya laakin taabicnimo iyo raaci inaad noqoto yani taageere indhala'aan ah adduunna kuma badbaadaysi jahil dhiga waaweynaa tahay aakhirana sidaasoo kale asxaabtii ayaa sidaad u jeedaan waxay ka baqayeen waxyaalaha aad maanta aad idinka sheeganaysaan inaad qubtaan ilaahay tabaaraka wa tacaala lamaan xaqaanu hanagu sugo hanana fahansiiyo culimada ku soo jeesana waxaan leeyahay ragga idin taageersan dhibaato badan haysata dhibaato badan haysata way dulman yihiin wallahi way dhiban yihiin waxaa ka dhaadhiciseen wax ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisana ku sheegin xadiis rasuulna aan lagu macnaha sheegin eed ka dhaadhiciseen oo ah inay ayaga yihiin ama adinka tihiin kuwa xaqa ku sugan wixii ka soo hor aanan ahayn hubitaan oo ay u dhaaranayaan qaarkood mubaahale ibraayaan galayna taagan yihiin سبحان الله رسولك وحو شيغي قولدا نوعا اي نوعا راعده قولدا سنديده قادته قولدا اني خلفاء خلفاء الراشدين كان راعده قولدا معناها ودديده راعه ايو يري لكن ابيغا بقول كي بقول وا اسلاده هي وان راعسنه هي لكن مكو دارن كرتا ان ايغي تاي اهل جنته روخا ميد كو دارن اي ولهي هي وحان هبا حدان وددان حد ان كو سغن هي aan hadda aan ku suganahay sidaan aan ahay waan hubaa caa wax daan inta inaan janno galay wallahi saasu leeyahay hadalkiis waa ka ha wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa ilaahay magaciisa in aan ahay wadada saxda inaan ku suganahay inaan ku suganahay waxa Soomaali xogaa yar khalkhaldan weeyaan laakin yani fahanka waa sidaas waxaan ahay oo aan ku suganahay dariiqa saxda ah toosan ilaahayan dhaar ugu maray haddaan caawa sidaan maanta ku suganahay aan ku dhinto janno ha janno jaha jannada jannada alle ayaan galayaa naartana ilaahay uu iga badbaadinayaa macnaha uu dhaaranayaa marka ma idhahaysa marka kuwa isqirxinaya macnaha yaani hi muslimiinta isqirxinaya
معناها يعني هي و و و و سحين أما ويخلدين ما حد إلهي صار إلا أن واكو أنا وأرتيد رجع تاجر سنة شيء ولا دل علماء تاجر سنة شيء غايا أما تاجر عشان أنا شيء غايا علماء هذا كان هلا جرسي وهلاطر وهلانو حمساكين تن يعني كل دارنا يسا وحينا أوجين علم وغيب كل دارنا يسا إن أهل الجنة يهم شيء غانا يسا هلاطر هلا جرسي يعني ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه والوناها الاسوء محاكم هاي حتى ها وجادلهم بالتي هي احسن بالله سبحانه وتعالى افرس يعني معناها يعني نقاشه سوى نقاشه او يعني مد الذي ابراهيم سو بندقو وجدان وحي تهي قف والبوحو كان مركا ارغنو اما اركان ددك ها دورتان كيدونا لكن حكا دغين ان تهي بقولك بقول واحد حق هدي هنا أتكلم تنا حتى واحد على جربه ما قاعد أما جروب كذا هذا الشيء غير سنة حقه قصو أنتي أنت أصلا كوكو بايا إلهي تبارك وتعالى وحن ويدي سنة يا إنه حق إنه قصو اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه هذا والله أعلم وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها عن العليا مغانيها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحلام ترويها.